kulanti wacan daawadayaal waa mar kale iyo channelkeeni Moliban Channel waxaynu maanta qaadan doonaa sida loo sameeyo Slice Text Effect adigoo isticmaalaya Adobe Photoshop. soo noqod wanaagsan haddii aad ku cusub tahay channelkeena fadlan subscribe ray gambaleelkana furo si aysan ku gafin cashar walba oo aan soo gelino. Okay, waxaad inoo soo furtaa barnaamijkeena Photoshop. Okay, waxaan u baahanahay inaan abuuro new file. Waxaan ka dhiganaynaa standard full HD size-kiisa 1920 resolution waxaan ka dhiganaynaa 150. Hadda waxaan sameyn doonaa xoogaa yar gradient ay ku dareynaa. Waxaad tagaysaa adjustment icon-ka gradient ay ka dooranaysaa. Andiin waxaan adjust gareynaynaa settingskan inoo soo baxay. Okay, markaad dooratid colorka aad rabtid, hadda waxaan sameynaynaa qoraalkeen ayaa qoranaynaa. Okay, halka marka qoraalkaada ku qoratid waxaan soo qaadanaynaa polygon laser tool. Qoraalka ayaa highlight gareynaynaa. And then hadda waxaan taabanaynaa mask icon-ka qayb kamid ah qoraalka way lug awalwali. Hadda waxaan sameynaynaa Ctrl J ayaa dhaheena waa duplicate gareynaynaa. Markaad duplicate gareysid wili ma soo laabanin qaybta kale ee qoraalka. Ctrl I ayaa ku dul dhaysaa. Hadda wuu soo laabtay. waxaad soo dooranaysaa move toolka wax yar kala dhaqaaji labada qoraal si loogu moodo inay kala jabsan yihiin. Okay, hadda waxaan abuuranaynaa new layer kaasoo aan ku sameyn doono wax yar oo shadow oo qurxin doono. waxaan soo qaadanaynaa mar kale polygon laser tool. waxaan highlight saaraynaa isla qoraalkii. marka highlight saarno waxaan soo dooranaynaa brush tool. hardness-kiisa waxaa ka dhigaysaa 0. black ayaana soo kormarsanaysaa kalarka madowga ah. And then si smooth oo tartiib ayaa ugu dul qoraynaa qoraalka si ay ugu noqoto shadow. Okay, marka aad dhameysid wax yar opacity-ga shadow-ga ayaa yareynaynaa si ay qurux u noqoto. Okay, waan dhameynay. Waa intaas. waxaan rajeynayaa inaad videogan wax aad ka fahantay. haddii aad ka heshay videoga like, subscribe galay channelka, gambaleelkana furo si aysan ku gafin cashar walba oo aan soo gelin.